maleeshiyaadka al-shabaab oo dhagax ku dilay amiirkii kooxda iyo horjoogo sare dagaal ka dhex qarxay kooxda dhexdeeda shacabka iyo dowladda uu ku farxay arrintan calidheere oo afka furtay xasan sheikh oo furinta tegaya genaraal odawa oo ku dhawaaqay howlgal culus oo dib loogu qabanayo ceelbuur iyo ceeldheer maxaa ka og tahay daawade in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab taawo wararkii ugu dambeeyey iyo xogo sira oo laga helay weerarkii coosweyne ee lagu laayay askarta dowladda macluumaad xasaasi ah xogo kaa qarsoon muuqaalo iyo codad sira ayaan kula wadaagi doonaa balse marka hore si aan fafaahinta u gudagalan noo shargaray muuqaalku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada waxaan naga xusuusina in leeegtay sheerta muhiim ee noo tahay leeg la dhac muuqaalka oo meel fogaarsiii qaybna ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee xogaha halkan ka hela waxaan si gaara kuu xusuusinanaa in leegta muhiim ae noo tahay muuqaalka leeka la dhaafin oo leegta ladhac waa hagaag waalid well, ubadkaaga uh, -ka. e, -ba e, -ba e, bar inta ay yaryaryihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlinka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aad dugsi kuu furan afariylabaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga dugsiguna ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka wixiy faafaahinaentaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydi ka muuqda waxaa la soo warinayaa in khilaaf xooggan iyo dagaal uu ka dhex qaraxay maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab sigaara horjoogayaasha kooxda ugu sarreeya waxaa lasoo wariyey in maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab ay dhagax ku dileen amiirkii kooxda iyo sidoo kale horjoogo kale oo kooxda markaaskatirsanahorjoog saloo katirsan kooxda sidoo kalena maamulayay maleeshiyaad gaaraya saddex boqol oo xubnood ayaa lasoo wariyey in markaasi ay diideen amaro uu hordhigay amiirka ama horjoogahaasi waxaana kadib ay ku dhaqaaqeen tallaabo ah inay khaarijiyaan ama ay nafta dhaafiyaan tallaabadan ay qaadeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab ayaa waxa ay noqotay mid dagaal iyo sidoo kale kalajab xooggan iyo niyajab ku abuurtay kooxda maleeshiyaadka al-shabaab waxaana durbo soo baxaya warar sheegaya in kooxdu ay isku qabteen khilaaf xooganna uu ka dhex qaraxay kadib markii la ogaaday xogta rasmiga ah ee kooxda al-shabaab iyo qorshaha ay dimacsan yihiin kooxdu waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen cadaadis xoogan waxaana hadda ku socda mar kale burbur iyo kalajab iyada oo markaan qaar ka mid a xubnihii hore ula soo shaqeeya kooxda ay ku dhawaaqeen in xubnaha qaar ay hadda jooga ay yihiin magacuyaal aan waxba katarin ama waxba ka qaban karin gudaha kooxda ama sigaarah kooxda qayba ka mid ah dad badan ayaana soo dhaweeyey arrintan shacabka waynu ku farxeen waxaana hadda loo arkaa inay tahay tilaabo weyn oo keenaysa in kooxda ay kala jabto al-shabaab waxaa sanadei lasoo dhaafay ku socday gulif xooggan oo dagaal laga soo bilaabay sanadkii labada kun iyo sagaalkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda oo la joogo labada kun saddex iyo labaatan waa afar iyo toban sano oo dagaal ah ay ku jiraana kooxda afar iyo tobankaa sano looma kala joojin dagaalka balse waxaa jira sannado uu gawaabsi ku jiray waa labada kun iyo toddobay tobankii ilaa iyo labada kun iyo labayo labaatankii intii laga soo gaariyay shantaasi sano ayaa lasoo wariyey inay ahayd shan sano oo aan si toosa dagaal shabaab loo wajihin balse ay jireen goobo laga saaray iyaga oo markaasi loo gaabiyo dagaalka oo dalka loo jeediyey da horumarro iyo sidoo kale in dhaqaalo laga abuuro si do maadaama dowladihii ka horreeyey dowladaasi dagaalo xooganay la galeen maleeshyaadka al-shabaab sugidda amniga iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ah waxay qaybka ahayd horumarka la taaban karo ee lagu dhaqaaqayey iyadoo sidoo kale hadday jiraan dhaqaale abuur iyo sidoo kale mashaariic kale oo la sameynayo kuwa oo lagu doonayo in dalka lagu xoreeyo mar kale mas-uuliyiin horle ayaa furmaha dagaalka u gaartay waxaana dagaalka ka dhana kooxda al-shabaab hadda uu yahay mid la dardargelinayo iyada oo shacabka iyo dowladda soomaaliyaba ay ku faraxda arrinta ku aadan in dagaal uu ka dhex qarxay maleeshiyaadka kooxda al-shabaab al-shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxaa la soo warinayay in dhexdooda uu ka taagnaa khilaaf xoogan waxaanaay ku dagaalamayeen inta u dhexaysa ceelbuur iyo galhareeri halkaa oo la sheegay in maleeshiyaadka ugu badnay kooxda ay ku sugan yihiin ayna ku wajaheen khilaafkii ugu xooganaa kadib markii la arkay qaar ka mid a xubnaha maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha kooxda oo dalbanaya inay isdhiibaan ama markaasi ay ku biiraan dhanka dowladda balse xubnaha kale iyagoo ka sarreeya ay amar ku bixiyeen in aysan cidna isdhiibi karin ama ciddii laga shakiyo oo la ogaado inay isdhiibayso la toogto ciqaab adag ayaa la marsiinayaa maleeshiyaadka kooxda al-shabaab waxaana hadda ay ka maraysaa maxaa markii hore noo geeyey oo aan ugu biirna kooxdan haddii sidan ay tahay ma ku biir leheen iyo ereyo kale ayaa laga soo xogtay qaar ka mid ah kuwa horjoogayaasha ah ee kooxda ku jiray ee hadda dalbanaya in markaasi ciqaabta lagu hayo laga dulqaado dowladda soomaaliya ayaana ciqaab adag iyo sidoo kale waxa ay la dul taagan tahay shabaab duqeymaha diyaaradaha ay geysanayaan iyo dagaalka tooska ah maalmihii lasoo dhaafay webiga jinkiisa ayaa lagula dagaalamaya kooxda oo looga saaray waxaana lagu baabi'iyey horjoogihii kooxda iyo xubnihii kale ee meeshaa ku sugnaa haddase mar kale waxay u muuqataa in cadaadiska kooxda ay ku kordhiso iyada oo sidoo kale hadda la soo warinayo in maleeshiyaad ka tirsan kooxda al-shabaab ay dhagax ku dileen amiirkii kooxda iyo horjoogo kale oo ka tirsanaa kooxda qaybtaasi ninkii hogaaminayay ee hor boodayay ciidanka jooga jacar bargaan عالبور إلا يجل هريري أيا لسوري إن دجا حلود دلي كدي مركي هوب كلاجات على حبني شباب كها إمشا أي وجهين عقاب أدك علي محمود راجع على داره أفي يعني إنك على شباب أيا أفك فرتي وحنا وشجع هاد إنك كوحد أي وجه سحالة أدو أدق السجع أو باقي هرجو يا شك كوحد إن الجوجيان في علاج الصعدة يكرق بسنان تكوحد حلقان لقدر حسمينا يو قيل دان أي أفك فرتين waxaana maalmo ka hor sidaan oo kale hadallo uu soo duubay meediyaha lasoo geliyay ama si gaara baraha bulshada loo soo dhigay mid kamid ah howlgeliyayaasha kooxda ama horjoogayaasha ugu saameynta badan waa mahad karatay cabdiraxmaan warsame oo mahad karatay loo garan ogyahay ayaa wax uu soo duubo cod kadib waxau jawaabay mid kamid a xubnihii hore shabaab ugu soo shaqeeya hadana dalka dibadiisa ku jira ama ku maqan halka oo uu ku sheegay in ay tahay waxyaabo badan ama banaanku uu keeno xoog sirdoon maclumihi la soo dhaafay waxa socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayay in shabaab dalka looga saaro iyada oo sidoo kale ay jiraan xogo xasaasi ah oo ku aadan sidii dalkan looga saari lahaa maleeshiyaadka kooxda al-shabaab dad badan ayaa fikir ahaan xilligan soo jeediyey in dalka uu u jiheeysanayo xeelo dagaal iyo sidoo kale jawi kale oo aad u xoogan oo dalka looga saarayo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhuusamareeb ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bishii ugu dambeeday ee sanadkanba waxaa hadda uu u dhaqaaqayaa dhanka jiidaha hore ee dagaalka isagoou gaari doono goobo laga saaray kooxda al-shabaab ama sigaara loogula dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooganna uu ka dhacayay xasan sheekh maxamuud ayaa tegaya furmaha dagaalka sigaar ah magaalooyinka caad camaara bacaad weyne iyo goobo kale oo la sheegay inay yihiin jiidaha hore ee dagaalka waa uu buuqan doonaa sida hagta xogta aynu ka helno waxaana sidoo kale horkici doona genaraal otdaa yuusuf raggi oo ku dhawaaqay howlgal culus oo la qaadayo laguna qabanayo magaalooyin waaweyn oo la sheego hadda in gacanta shabaab ay ku jiraan magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah ceelbuur iyo ceeldheer oo la sheegay in maleeshiyaadka al-shabaab ay ku sugan yihiin waxaana soo baxaya xoga sheegaya in general odaa yuusuf raggi markan uu u dhaqaaqayo qabashada magaalooyinkan iyo in tilaab cad loo qaado sidii looga xoreyn lahaa shabaab magaalooyinkan oo loo arko inayyihiin kuwa muhiim u ah dowladnimada soomaaliya marxalad kala duwan ayuu soo maray dalka waxaana hadda socota dhaqdhaqaaqii ugu dambeeday ee al-shabaab dalkan looga saarayo iyada oo markaasi micno kala duwan loo yeelay ujeedada dagaalkan iyo howlgelinta jenaraal o'dawaay yuusuf raggi ayaana ku dhawaaqay go'aan weyn oo u muuqday inuu yahay hadda mid lagu dardargelinayo dagaalka socda dalkan looga saaraya maleeshiyaadka kooxda al-shabaab xasen sheekh maxamuud iyo jenaraal o'dawa yuusuf ragge ayaa jiidaha horee dagaalka waxay u tegayaan sidii dalkan looga saari lahaa shabaab ama looga xoreen lahaa ceelbuur iyo galhareeri qabashadeeda amar ayuu ku bixiyey jenaraal odwaad yuusuf ragge oo ciidamo uu wata ayaa ku dhaqaaqay halkaasi oo qabashadeeda markaasi u socda maxaad ka og tahay daawade in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab xogtan waa xog sirdoon oo dhowaan aynu helnay waxaana soo baxaysa in markaasi ay jiraan maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda al-shabaab oo gacanta lagu dhigay saacadihii ugu dambeeyey shalay xalay ilaa iyo maanta waxaana ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadkii ugu badnaa a-shabaab kadib dagaallo xooggan oo ka dhacay qiybo ka mid a dalka si gaar ah deegaano hoostaga gobolka mudug gaar ahaan magaalada bacadweyne waxaana markaasi halkaa ka dhacay howlgal xooggan oo looga saaray maleeshiyaadka kooxda al-shabaab iyadoo oo sidoo kale lagu qabtay xubnihii ugu badnaa ee kooxdaasi ka tirsanaa xasan sheekh maxamuud ayaana qaadaya tillaabo weyn markan iyada oo lasoo bandhigay xogta kiiskii dagaalkii coosweyne ka dhacay waxaana lagu hayaa xilligan saraakiil dowladeed oo u xidhan waxaana jira baaritaano dhaba oo markan la sameynayo daawada haddii aad nala soo gaarta dhammaadka muuqaalka waan kuu mahad celinaynaa